taliska booliska maamulka Puntland ayaa fariin u diray qaybaha kala duwan ee Puntland ku dhaqan magaalada Garoow ee maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaalka Shaale Sare Xuseen Cali Maxmuud oo ardayda kula hadlayay magaalada ayaa sheegay in ardayda gabi ahaantood ay ka digtoonaadaan isticmaalka waxyaabaha amaanka duuriya. Deegaanada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya howlgallada kala duwan oo ay sameeyeen. Fasax baa la gelaya, fasaxaas ha noqdo deganaansho iyo kala dambeyn ha noqdo, amniga inay ka wada shaqeyno ha noqdo. Bulshada iman doonta Garoowe oo waxa weeye ergooyin leh, bulsho kale leh oo iman doontana soo dhoweyntooda ha laga qaato, ilaalintooda ha laga qaato. Waxay dee sharci loo yimaadaan way isu sheegayna. Amniga inaa la shaqaytaan qayb ka noqdo. Wixii xun soo sheega fariin yar baa soo diri karnaa. Booliisku waxay leeyihiin lambar 74 iyo lambar 99, labadaasba fariin baa laga soo diri karaa. Arday baa tihiin iman aqoon laati, ma aha inaa imanayso saldhigii, ma aha inaa taliya raadinayso. Waxa meesha yaal magaalada waa wada taqaanin, luuluq waa u taqaanin. Waxa meesha ku aragto xun, duu gaari qaldan yahay, hadduu mid khabra sida yahay, hadduu mukhaadiraad yahay, horta qayb ka noqonina mukhaadiraad, iska ilaaliya. Arday badan baa la sheegay oo meelahaas ku dhacdhacaysa, waxayna ka digayaa inayda qayb ka noqon. Wax ma baranaysid, aqoon yeelan maysid, waa lagu khasaaray haddaa noocaa noqoto. Arintaas ka digtoonaada, nin walba ninka kale ha u sheego, yaydin qayb ka noqon. Dhinaca kale, haddaad aragto meeshaa ku aragto gaariga sida dadka iibinaya meeshay marayaan, fariin yar ka soo qor, lambarada u soo dir, wuxuu marayaa isgoyskaas, taarikada gaariga noocaas weeye, saddex nin baa wata, gurigaasaa lagu gadayaa. Dalkeena dhan bay ka qabanaynaa, warsoo ballan maaha. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu intaas soo diro. Ciidamada booliska sida looga hortago isticmaalka waxyaabaha amaanka duuriya. Abshir Eysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.